مايركا عزيمة بربرة عبد الشكور محمود عدن ورئيس خاصة تلفزيون كايستار كلها اللي مجال هذا هرجيسة يا وحى ومايركا كلها اللي لنعيب بدن وطامن إسا لنا عندكن دقالها رمها بالشدة وعلى كلا وشجعي مايركا مجال هذا بربرة عبد الشكور عدن إن أولي هي أركتيفوج أو دينع وحقبت كا مخلبا ستار تي في أدمنون هذا اللي سيدي دابا ان بلان ماشي انا نود كل ميديا هون كو بلان ماي يور باهنت شقا ان قرش لها ما قبانا انا كل هاد ديان كي دنگودا بربرا سنه كستا كهور واحد افر بيوت كهور بي سيفر سنه سو سودا افر بيوت كهور بي فلسطين فرينتو نو حي مارك هورا قباتا ددوينها اي لا سو تشتا ددوينها معلومات كي سو ورستو اي باهيه ددوينو هي ليهين ayaan golaha horkeeda golaha markuu u gorfeeyo ee uu mashqeeyo ayuu go'aanka gaadhaynaa waxa uu golaha gorfeeyay baan anagu fulinaa marka Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxyaalaha uu noo saxray in Ilaahay uu mahadcelinayo waxa weeyaan isku duubnida iyo mabda'a qura ah in bulshadeedii wax loo qabto taas aanaga noo suurtagelisay marka golahuna waxbu ku soo daraa wax mar walba wixii u muuqda ku soo daraa haddii tahay markastaba kor u qaadista iyo tayeynta adeegyada aasaasiga iyo maxaa ku raadada in badan ay ku celceliyaan tusaalaan bilicdo kale gudoomiyaha degmada berbera waxaa kala oo sheegay in magaalada deegaanka ka tirsan deegaanka berbera ay ka dilaacay ayax taasi oo ilaa hadda lada tacaalayo sidii wax looga qaban lahaa sidoo kalena waxa uu fariin u diray beeralayda gobolka saaxil haa waa run wuu jiraa ayax laakiin marka loo eego ay xil labadii kun iyo toddoba iyo toban labadii kun iyo toddobadiina soo maray iyo ka maanta farq weyn baa u dhexeeya marka tir ahaan loo eego mid laga qeyliyo aada looga qeyliyo maaha laakiin waxaan u sheegayaa dadka beeraleyda waa awoodaha ilaahay awoodaha ilaahay cadaxo kama qaban karto la mid iyo duufaanada iyo daadadka laakiin sidii inagu aynu naqaanay beeraleydeennu qiiqii waa in loo shidaa waa in laiska difaacaa qiiqii loo shidaa oo beeraha qiiq lagaga difaacaa layskana dugo abaahkan sanqadhaa loo sameeyaa waa la jiheeyaa markuu soo dego waa la jiheeyaa goobaa loo qodaa marka farsamadii inagu ay naqaanay inagu ilaahay mooyicdu qeeladhaan dirsanayno cidan u qeylana leenahay naga soo gaadhay malaha waa masaa'ibka ilaahay subxana watacala keedo ilaahayna markaa waynu ugu mahadcelinaa sideen ugu shukri naqana nimcadiisa dhibtana nagu dhacdana waynu ugu mahadcelinaa marka waxaan leeyahay yena sharaysan barwaaqo iyo saadaal barwaaqo sheegaya halanka digtoonaado marka magaalada berbera oo aan weydiinay su'aalo la xiliidha dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ee wax ka qabtay sida ay ugu suurta gashayna dhinaca miisaaniyadda ka soo gasha magaalada berbera gobolka saaxil waxa uu faahfaahin ka bixiyey in aanay deeqa dhinacyaha dibadda uga yimid aanay jirin laakiin magaalada berbera ee caasimadda uu u hirgeliyey qorshayaal badan qof hadduu dadaalo oo shaqeeyo ama bulsho haddii dadaasho looma waayo dhaliil annagu waa iska fogeynay annagu waxaan aaminsannahay oo aniga golahayga deegaanku yaqaanaan hantidan in ummaddu leedahay ummaddii lahaydna sabab looga qariyay inaanay jirin waxaanu nahay ama ku suntan nahay somalilan degmooyinkooda degmada qura ee marka horena qorshaha ka qaybgelisa dadka marka dambena xisaab celin dadka u keenta sanadkii dhoweyto life waxaanu keennay waxaan soo dhignay ilaahay iyaga dakhliya annaga haddii $10,000 uu qof muwaadin inoo ballan qaado oo yidhaahdo sanad iska socod $10,000 aan qurba joogta nahay waxaan bixinaynaa $10,000 baan kaga qayb gelinaa exactly waxaanu gelinaa miisaaniyadda marka anigii ka sheegay lifeka marka loo eego miisaaniyadeeda wax deeqahani soo gala kama noqonayaan 1% kama noqonayaan marka ma qarinno anagu waxaan caddaynaa ummadda tusnaa odoriskayga miisaaniyadeed iyo ilaha dakhliga aanu leenahay oo dhammaan caddaynaa maxamed xuseen jaamac telefishinka star magaalada hargeysa.